تاريخ الصحابة يقول تفسيرة علي بن أبي طالب نين بايد هل من مبارز وحل معركة دي مسلمين تلو حقا أي جوغان قال دون حقا أي جوغان أي يري نينك أقول تالو إنا قال دا أي صودع يري هل من مبارز أي معركة دي يقول صودع أي علي بأدعي رضي الله عنه علي بن أبي طالب نينك انتو قبتيبو لك دي مركو سيفتي قاتو يري قلي مركو سننا علي بن أبي طالب ونينك كورف ديبو قنوفو جيلا قطفين markaas uu Cali qadhofa lagu tufay wajiga lagaga tufay gaalkiina dhulka u jiifa Calina safety buu haysta qadhof baa lagu tufay Cali oo sareeya uu ka kacay Cali saxaabadii waxay ku yiraahdeen ya Cali maxaad uga kacday baa lagu yiri gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay adigana qadhof kugu tufay war markii hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayay hadda cadha isoo gashay buu naftayda dartii inaan u dilaa ka baqay buu lillaahi yad وحان قبان إلهي درتي بانو قبان عدان جعلان إلهي درتي بانو جعلان عدان نعي إلهي درتي بانو نعي وحان بحن إلهي درتي بانو بحن وحا خير شاق إلهي درتي بانو شاق خير كان دقيسن إلهي درتي بانو دقيسن وإن أن دقا تقف دينية ودين تو أي حكمين إسو سج سواش قبرك وكوكو نبي راتو تنادو أنيق دين تو إدوا إسلام سيدي الله بادنن حديث كنبي قلناه شاقي في السنن نمبا نندل كإيبيي dulki markuu gatay waa dul beereed buu ahaa uu falay markaa khasna dahaba markaa uga soo baxday jarra min adab uu qaatay oo la ordo ninkii lahaab uu keenu ka yiri waa dulkaad iga iibisay dahab ka inta lagba ka soo baxay malaha waadi loo saneed iga qaada buu ka yiri markaas wiinay anu kuma ogeyn ada ilaahay kaasiye ada iskale iska qaada buu ka yiri waruuxan adiga ala iga qaado inaga zamankeenu waa maxay waruuxan aniga ala isii wayan tan wax ku dagaalamayna dhulkan aniga ala gurigan aniga ala meheradan aniga ala waxan aniga ala baas ku haysanaa iyagu waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen waruuxan adiga ala iga ho iyo ka qaadan maayo may wadhi karto may adaa iska leh adaa ilaahay ku siiyo iska qaado may dhulkan adaa iga iibiyey malaha waad halmaamsantahay adiga iskale iga qaado waxaan mali aanigu yahay lacagta intan leegna anu kuma siine may labadiin inta isqabsadeen bay maxkamadda tageen xaysku haystaan kan wuxuu leeyahay xoolaha ninkana leh ha iga qaato kanna wuxuu leeyahay war maliye isaga ilaahay siiye ha iska qaato qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa daada zaman kan laga yaabay inay oran lahayeen xoolaha dawladda ala iska keena ila qaar baa iska fiican way jiraan laakiin kooda waxa iska jira dawladda u shaqeeya moogta xoolaha dawladda iska la iska keena halka ka baxay inuu kuna moodan wuxuu yiri adu maxaa leedahay ubad wiil adiguna gabadh labadaa isku guuriya labadaana xoolaha siiya buu islaaxu waa cajiib halkaa hadday islaaxdo waa cajiib halkaa hadday xumaato laakiin dhegayso qisad kale saddex nin baa nebi ciise raacda calayhi salaam siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo dhaymanku markaasuu nebi ciise ku yidhi waxaan waa dhayman waa dahab waa jawharad markaasay yidhaahdeen noo qaad markaasuu nebi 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 ilaahay soo diray iyo adduya meel ma wada marta buu ka yidhi markaasay dee anakaa qaadanayna dee haddaad qaadataani raaci meesaan waad iga hadheen ogaada buu yidhi diin iyo adduya isma raacda buu ka yidhi waa nebi zaahid waa nebi ciise calayhi salaam saddex diinin way ka hadheen baa lihi nebigii ayaan darada eeg markaasay dahabkii qaateen way la socdeen way la lugeeyeen way la lugeeyeen magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen haddaan maalin galno waa la naga dhici habeenhan ku beegno laakiin waa gaajoonaynaa way tashadeen waxay yidhaahdeen laba dahabkaasi ilaaliso midna magaalada intuu tago cunto ha inoo soo qaado yuuna cidna inoo sheegin waa hagaag kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay ilaa shaydaankiiba dhiigga bini'aadamka dhex socdee ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi dahabkan labadeenna buu nagu fiican yahee ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadli waan jeedin adiguna midid halkaa ka geli maydkiisana boosha ha ku rido ha ku aasno dahabkana labadeenna ha kala qaadanno marxaba kiina uu sii socdaa shaydaanka isagana dhiiggiisa ku dhex jira wuxuu ku yidhi dahabkan adigoo buu kugu fiican yahee cuntada intaada soo cun ayaa kana u soo sumee
markay dhintana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday cuntadiiba u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi adduyadii ubadkeegu sida isku galeen eega bukeydhu waa kaas.